gudoomiyihii baarlamaanka puntland cabdixakiin dhoobadaareed ee dhowaan mooshinka xilka lagaga qaaday oo shir jinaayeed ku qabtay magaalada xingalool ayaa warbaahinta u sheegay inuu yahay ilaa wakhtigani gudoomiyaha baarlamaanka puntland, isagoo waxba kama jiraan ku tilmaamay mooshinkaasi laga keenay gudoomiyaha. sida warbixin warkaasi ku saabsan inuugu eegaya wariyahayaga Saleebaan Cabdicali. Gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland oo ay Khamiistii lasoo dhaafay golahaasi sheegeen inay xilka ka qaadeen ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay xilka qaadista lagu sameeyey. waxaa uu sheegay in aan haba yaraatee xilkaasi cidna ka qaadin, islamarkaana aanay sifo sharci loo marin. waxa uu ku tilmaamay fadhigii lasoo dhoobay ee ka dhacay golahaasi maalintii Khamiista. Cabdixakiin Maxamed Axmed dhoobadaareed oo goobta wato warbaahinta kuga hadlay magaalada Xingalool oo ka tirsan gobolka Badhan ayaa intaasi ku daray in ay meesha ka baxday walaalahaanshiyihii iyo dhismihii maamul ee Puntland, islamarkaana lagu tuntay shuruucdii iyo dowladnimadii maamulkaasi. waxa uu ugu baaqay guud ahaanba shacabiga ka soo jeeda deegaamada gobolka Badhan in ay isugu yimaadaan shir degdeg ah, taasi oo ay kaga tashanayaan aayahooda. oo waxaan uga tacsiyanayaa wixii iyo qaabkii hay-ad dowliga oo hay-addii dalka ugu sarreysay oo baarlamaanka oo aan anigu oday u ahaa oo wixii lagula kacay dalka sharciyadiisa ilaalinaysay in sharciyadii la laalo, sistamkii dowladnimaan laga baxo, mid u eg qabiil u eg oo qaab daranna maxaaydan lagu dhaqmo, taasna waxa weeye aniga kursigu muhiimna ma ahayn, laakiin waxaa muhiim ay ahayd sida wax u dhacayaan ama in dalku nidaam iyo sistam uu lahaa kaa in laysu maro, waxaana muuqataa in la laalay oo u laalmay. taas macnaheedu waxay tahay wax Puntland la yiraahdaa marka ma jirto ayay qoladaasi si cad u tiri, maadaama sharciyadeedii laaleen. waxay si cad u yiraahdeen Puntland wax la yiraahdo ma jirto, wax lagu heshiiyeyna ma jiraan. hadal afka laga yiraahdo keliya maa, laakiin ficil bay u yiraahdeen. bal inta gef iyo inta kharadoo meeshaa ku kulmay hantidii ummadda waa la isticmaalay oo waxa loo isticmaalay waxaan sax ahayn, iyadoo ummaddu dhinac walba uga baahan, dhinac walba arrimo bulshadeeda uga baahan ayaa hantidoodii waxa loo isticmaalay waxaan sax ahayn. kan labaad wuxuu ahaa weerar qaawan oo waxashnimo ah. kan saddexaad wuxuu ahaa habeennimo. kan afraad wuxuu ahaa baarlamaanka oo xidhnaa oo sifo sharciga ku xidhnaa in xoog lagu furto. waxaan leeyahay oo aan soo jeedinayaa dalad iyo dowladba wixii joogaa tala inay isugu yimaadaan degdeg ah, kana tashadaan qaabkii ay Puntland loo dhiirigelin lahaayeen, maadaama ay ka weecatay mabaadiidii iyo ahdaaftii iyo wadalaanshihii lagu dhisay. tala degdeg ka yeesha ayaan leeyahay. baaqaas aan soo jeedinayaa, waana rajaynayaa inay aqbalaan oo qaataan. waxaana leeyahay si degdeg ah in la isugu yimaado. anigana insha allahu waxaan rajaynayaa dadku way eegayaan, war hadal bayna iga sugayaan iyo wax iga soo baxa. kana ugu horeeya waxaan ugu baaqayaa shir wada tashi ah. waxaana leeyahay istajiya, niyadiinu hadda ganaato wax waa iska dhacaan, waana dhici doonaan, waana dhici jireen, laakiin asal waxaa u noqda hadba qaabka loola dhiilgareeyo iyo sida looga tashado. marka waxaan leeyahay taladiiyay idinka xumaanin. cabdixakiin maxamed axmed dhoobadaareed oo ku adkaystay inuu isagu yahay gudoomiyaha sharciga ah ee golaha wakiilada ee Puntland ayaa sidoo kale u mahad celiyey guud ahaanba shacbiga soomaaliyeed, khaasatanna kuwa gobollada bari iyo sool ee ka xumaaday qaabka loo dhaqmay. waxaan rabaa dadka degan laftigoodu aan isku danta nahay ee degan sool, gobolka sool iyo bari oo aan hore uga dhawaajiyey, isku dan baanu nahay. waa soo dhoweynayaa taladooda iyo wax wada qabsigooda iyo maxay ahaydeenay taageeradooda, waan soo dhoweynayaa. waxaan kaloo soo dhoweynayaa cid allaale ciddii ka xumaatay dhibaatadii foosha xumayd ee waxashnimada ahayd ee ka dhacday xarunta baarlamaanka ee Garoowe, cid allaale ciddii ka xumaatay, waan soo dhoweynayaa, waana uga mahad celinayaa. si kastaba ha ahaatee, mas-uul kale ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaamada gobolka Badhan, halkaasoo yimi kadib maalin uuna xilka qaadistii ay sheegeen golaha wakiiladu inay ku sameeyeen. Saleebaan Cabdicali, Kalsoon TV, Hargeysa.